gudoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka galmudug, gudoomiye ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada iyo xubnaha golaha baarlamaanka ee halkan maanta shirkan fadhiya, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, markii aan sida uu warbixinta dheer oo qurxoon ee gudoomiyuhu bixiyey aan ku kabo, galmudug waa dowlad goboleed ka midii xubinna ka ah dowladda federaalka. Runtii inta badanna si toosa ula shaqaynaya dowladda. Waxaan mar kale yahay taariikhdiisii hore markaan dib ugu laabto iyo aasaaskii galmudug waxay soo martay marxalado fara badan. Xilli waxaan xog ogaal u ahay shan dowlad goboleed ay ka jirta galmudug. Dowlad goboleedkii uu madaxweyne ka ahaa Caalin iyo Cabdi Qaybdiid iyo Kiimiko oo lagu bilaabay, dowlad goboleedkii Xibin iyo Xeeb, dowlad goboleedkii Central Soomaaliya oo uu madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Carabey uu gudoomiyaha u ahaa, madaxweynaha u ahaa, iyo dowlad goboleed Harardheere State la yiraahdo oo isaguna shirarka ka soo qaybgelayay, iyo culummadii Ahlu Sunna. Shantaa dowlad goboleed markay marayso ayaa shirkii ka dhacay xilligii Sheikh Shariif oo Nairobi waxaa la go'aamiyey, oo shirkaasi war saxaafadeedkii ka soo baxay lagu soo saaray in galmudug la mideeyo, beesha caalamkuna kaalin ay ka qaadato, madaxweynaha Sheikh Shariif iyo dowladdii markaa jirtana ay qayb ka qaataan midnimada galmudug. Intaa markay dhacday, dowladdii Soomaaliyeed ee Xasan Sheikh madaxda ka ahaa xilligiis ayaa loo istaagay in galmudug la mideeyo lana ballaariyo. Waxaa sharaf weyna oo wax lagu farxaa oo guul ahayd in culummada oo kale jabtay maahane afartii kale ay tanasuleen oo hal xildhibaana aysan su'aalan, hal wasiira aysan ku xirin, madaxweyne aysan ku xirin, caasimada aysan ku xirin in la tanasulo. Culummadii Ahlu Sunna qayb ka midii oo weliba raggii hoggaanka u ahaa ayaa waxay ku soo biireen ballaarintii galmudug. Gudoomiyuhu iyo xildhibaanada iyo wasiiradu way joogeen. Waxay ka mid noqdeen inay ka mid noqdaan kaalintoodana ka qaataan ballaarinta galmudug. Galmudug waqtigaasaa la ballaariyey, xarunta baarlamaanka ee Cadaado oo shirku ka dhacayaa lagu qabtay, baarlamaanka markaasaa waxaa la magacaabay guddi doorasho. Guddigii doorashadu waxay isugu yeereen ugaasyadii iyo nabadoonnadii, waxaa haddana loo yeeray ergo aada u baaxad leh. Waxaa la sameeyey dastuurka gudoomiyuhu uu ka hadlayo sida runtii. Dastuurkaas markii la sameeyey 840 xubnood oo erga ah ayaa hoolka shirarka ee magaalada Cadaado waxay ku ansixiyeen dastuur. Dastuurkaasaa wuxuu yahay midka galmudug hagaya, midka saxaya, midka lagu shaqaynayo. Dastuurkaasi maalintaa la ansixiyey iyo ballaarintii galmudug iyo fikir ka yimid bulshada galmudug iyo tanasul dowlad goboleedyadii jiray ka yimaadeen, wax ka fiican oo jiraahi ma jiraan. Boqolkiiba boqol galmudug waxay noqotay inay gaarto xuduudda labi hiiraan iyo inta u dhaxayda ilaa dhinowda iyo inta ilaa u dhaxayda Garicad inta u dhaxaysa inay ka taliso. Waa guul iyo farxad iyo barwaaqo ay gaartay. Intaa markay dhacday ayaa qayb ka midii oo diiday shirkaas ayaa la isugu yeeray
bulshadii galmudug nidaamkii u dhisnaa bay wadatay oo ku shaqaynaysay oo rabitaankoodii, dastuurkoodii, golahoodii wasiirada, baarlamaankii ayaa u shaqaynayay oo dhisnay. Shir baa waxaa lagu qabtay Jabuuti. Fikirku wuxuu ka yimid Egad. Bulshada galmudug kama imaan. Dowlad baa u dhisan, sharciyo u shaqaynaysay, ay dhisteen golihii dhaqanka iyo ugaasyadiina ay doorteen. Gobolladii iyo degmooyinkii oo dhan ay ka soo qayb galeen, erga aan dhowr kun oo qofina ay ka soo qayb gashay, waa nidaamkii koowaad oo gobollada dhexe si sharciya oo dastuuriya ku dhisma. Inta kale gacmaha la taagay. Guusha noocaasi ilaa iyo hadda way shaqaynaysaa, way taaganta. Dastuur labaad baa jira. Wax ka jiraa ma jiraa? Laba dowlad goboleed baa la isku daray, wax ka jiraa ma jiraan? Dowlad goboleedku waa midka noocaa ku dhismay, waa midka aragtida shacbiga ka yimid, waa midka golihii dhaqanku ay soo xuleen 89 xibnood oo matalaya. 89-kiin waxay doorteen madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guule. Cabdikariinna 2 sannadood kadib ayuu khilaaf darti isu u tanasulay iyo xanuun qabtay. Waxaa la doortay Axmed Ducaale Geel. Axmedna waxay isku dhaceen baarlamaankii galmudug oo 89-ka. Aqlabiyad bay kalsoonidi ugala laabteen. Shalara ayagaa keenay oo 2 sano ayuu dhammaynayay. Kalsoonidiina waxaa kala laabtay baarlamaankii sharciga oo dastuuriga oo galmudug. Baarlamaanku wuxuu doortay madaxweyne cusub ayuu doortay. Waxaan qiraynaa oo shirkan ku qiraynaa galmudug inay leedahay halkii dastuur oo 840 erga ahay si sharciya u doorat. Lagu qiray isla dastuurkaas lagu qoray 89. Maantana waxaa ku qoran 89 xildhibaan. Wixii ka badan xildhibaan galmudug maahan. Igad buu u yahay hadda xildhibaankaasi uu xildhibaan yahay. Uma ahan galmudug. Xaqaaiqa dhabtahan ka hadlayn. Rabitaan shacbi kuma imaan. Galmudug ilaa 2 hiiraan bay ka talinaysay. Ilaa xuduudda kaletay ka talinaysay. 2 gobol iyo sharciyahay maamulaysay. Madaxweyne dooratay si sharciya oo dastuur oo xalaal ah ayaa lagu doortay. Waxaan leeyahay marka 2 dowlad goboleed baa haddana shir loo qabtay oo la heshiisiyey. Culummadii Ahlu Sunna wal Jamaaca ay ahaayeen culummada shirarkana noocaasay noogala qayb geli jireen. Ha la isku daro markii la lahaa oo ha la ballaariyo lahaana culummadii Ahlu Sunna ayahay maamulkii galmudug oo ugaasyadii deegaanku dhiseen oo ummaddii isku raacday oo beesha caalamku ayiday in la ballaariyo galmudug oo dowladdii jirtay ee guddi doorasho u qabatay oo baarlamaan loo sameeyey oo dastuur loo sameeyey. Intaa wixii ka badan ninkii wax tabanayaahay dowlad goboleedka xallinaya igad wax noo xallin mayso. Annagu dad dal iyo dadla ayaan deegaanka iyagana annagaa u talinayn. Mujtamac Soomaaliyeed baananna Soomaaliduna dhaqanku geed hoosiisa wax ku xallisanaysa maahane. Jabuuti waxaan ka doonnay waxaan u aadnaa ma jiraan oo weliba culummadu iyagaa wax heshiisiiyey iyaga lama heshiisiiyey. Haddii ay waxaa soo raacay culummadii ka soo jabay Sheekh Cabdiqaadir Cumar oo sheekhii baarlamaanka culummada Ahlu Sunna wal Jamaaca waa kow guddoomiyihii 3 gole oo noqday wasiirkii waxbarashada oo Sheekh Guurey guddoomiyihii Ibraahim Guurey guddoomiye waxaa kaloo soo go'ay oo culummadii ka mid noqday galmudug oo markhaati laga yahay wasiirkii amniga taardhuleed oo ahaa xubnaha ugu firfircoon culummadii shaqaynaysa. Waxaa kaloo soo galay oo ka mid noqday wasiir isagana noqday wasiir ilka case oo isaguna ahaa kaabayaashii iyo dadkii ka shaqaynayo muctarifka ahaa. Waxaa ka mid noqday Sheekh Shuuriye oo cadaaladda ka shaqaynayay galmudug iyo dib u heshiisiinteeda oo ka soo mid noqday galmudugtii cusbay oo la ballaarinayay. Waxaa kaloo ka mid noqday Sheekh caan ka ah gobollada dhexe oo la yiraahdo Sheekh Mursal oo isaguna noqday wasiirkii cadaaladda iyo garsoorkii arrimaha diinta.
galmudug mar haday intaa ku soo biireen inta kalena inay ku soo biiraan oo galmudug ka mid noqdaan wax u diidayaahi ma jiraan waxaan ku talinayaa oo soo jeedinaynaa dowlad goboleed iyo laba dowlad goboleed oo la isku daray ma jiraa culummadii qaybtii dhimanayd oo ku soo biirtay galmudug baan u aragnaa waxaan kaloo qiraynaa halkaa dowlad goboleed oo beesha caalamka iyo dowladdii dhexe iyo shacbigii iyo duqowdii iyo dastuurkii iyo maamulka ay dhisteen afartii sannadood waa dhammaatay waxay maraysaa gebagebo waxaan hadda diyaar u nahay oo mujtamaca galmudug meel uu joogaba dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba u sheegaynaa in loo diyaar garoobayo doorasho xalaal ah oo wakhtigii mandaytkii ku qornay dastuurka oo ka dhacaysa xaruntii baarlamaanka ee cadaado looguna talagalay in galmudug wakhtigeeda aan maalin loogu darin mujtamaca beesha caalamka shalay ka qayb qaatay ballaarinta galmudug afartaa sannadood ee dastuurka galmudug ku qoran inaan ilaalinno xaq baan u leenahay dowladda federaalka ee gogosha dhigtay oo guddiga magacaawday oo ka qayb qaadatay caleema saarka ka qayb qaadatay saacidaadkii dowladnimo ee shaqaynayay iyadana sidoo kale aan ugu baaqaynaa inay nala riixdo nagala shaqayso wakhtiga dhiman ee soo socda doorashada galmudug oo mujtamaca galmudug ay ku tartamayaan si fursadda galmudug aan loo beerdaray walaalayaal warkii shala soo yeeray oo ahaa dastuur cusubaa jira dastuur aan dastuurkaas ahayn waa fojeri ananagu naqaan haddaan ahay madaxdii hore ee galmudug aasaasayaasheedii ah midda hadda joogtana ka soo shaqaysay dhismaheedii iyo abaabulkeedii haddeerna hoggaankeeda madaxda u ah waxaan diyaar u nahay dastuurkii hore oo 89-ka iyo waqtiga doorashada iyo baarlamaan cusub in la keeno oo uu doorto madaxdayadii oo kaleeto soo waday muddadaasina qofkii rabaana xor buu u yahay inuu isi sharaxo qofkii aan isi sharaxayna raalli bay bulshadu ka tahay waqtiga aan ilaalinayno iyo jiritaanka galmudug iyo nolosha galmudug cid laga yeelayo dastuur aan jirin cid caqabad galmudug looga fariisanaya midna ma jirtee waxaan diyaar u nahay inaan waqtiga iyo taymka iyo doorashada iyo dastuurka iyo sharciga iyo guddoonkaa sida maamulada kaleeto ay wax u dhisteen inaan u dhisanaan diyaar u nahay 89-ka waxaa lagu saleeyey beerihii markaas joogay waxaa lagu saleeyey maamulada kaleeto oo dhammi oo dekedaha iyo garoomada iyo dhaqaalaha xoogga la haystaa 60 xubnood kama badna ma xildhibaanadoodu 80-kaasi qancin la qancinayo dadka reer galmudug iyo dowlad goboleedyadaas faraha badan oo la isku daray sababteeda 89 looga dhigay ha lagu sii daro ciddii qabta ama waxbaa lagu daray allaha waxaan leenahay xaqana tuso annaguna inaan u shaqayno galmudug diyaar baan u nahay waqtiga doorashadana diyaar baan u nahay dowladda federaalka iyo beesha caalamkuna taymkaas aan ilaalinayna iyo waxqabadka waxaan leenahay ku soo dhowaada shacbiga galmudugina dibad iyo gudababa doorashadaas saxdaa qofkii muwaadin oo soomaali oo tartamaya albaabku waa u furan yahay